gudoomiyaha golaha xisbiga cadaaladii sanaanta koonfur galbeed ayaa maanta shir ay yeesheen oo u qaashay magaalada Baydhabo waxa ay uga hambalyeeyeen hooshii uu ka soo qabtay maamulka Puntland iyo dhalinyaradii uu ka soo daayay xabsiyada maamulkaasi. Waxa hadalladoodii ka mid ahaa u qaashaasi malaagana ku yiraahdeen ku yiri ee malaagadi waddanka kama qaysadeen miliyo seedo korna iyo mas'uuliyadda kaartidis iyo neelamadiis iyo qofmadiis ka seedi maxaad lankii wal korode oo waddanka oo is roogay wala suqabadii lankii in kala maagnay in kale ma anti wal qobadliya qofiya dadmanada dhaladiina ee umtulumba muddo aad ku hoyo noor bilo yaa may ku bahay magaalada Baydhabo wasoo injeeda gobolada oo taaraw Puntland sawtusanka bahayna may haytay waxyaabo dhibaato ee oo deegaanka dadnadii meeliyada ka haysadii yaan tumutabi walaal ka hadalay inta la ka hadalay ka badan ka hadalaan walaal ku moogi lan lan sheegaw nu male lan dibban hirin dhibaato qaba inta la ko jere bedelkiin ku kooyin bidigalkiin ku kooyay ama likiin ku yeli habsa ka jere yahan fududay khayra lahay kasi usoo bon koyne am doay ni wan walan ko doay danki hirina ya am doay hatta na hablad tan su koy salaamu hakka salaamni boorki bu boor salaam salaamanta mana kaska salaamanta salaanta no qaad ina akale gudoomiyaha golaha xisbiga iyo cadaaladii sanaanta koonfur galbeed gudoomiye dulmadiid ayaa waxa uu shir jaraa'id u qabtay maanta uu ku taageeray shir xildhibaanada koonfur galbeed shalay ay ka yeesheen magaalada Baydhabo waxaan u yiri sanaanta ee mayba faday inay ana taageero xildhibaanadii shalay shireen oo shir shoonki eednaay inay shirkay Ismaaciil ka qowdi walba ku jarna wasiirada koonfur galbeed walaa iyo sheegana wal iyo shibri heesa lama dhalayo sheegana ee hadii aan aha gudoomiyaha qodobasha dhaqanka ee walaa i xaqiiq qofna ku talada walaagi oo hal ina in aan gudoomiyaha dadkan gudoomiyaha ku talada ee opsiila ayaa dad kale oo madalla duubay la quraan saaray oo mudan leen duubay ana hadii umada ay la koobiyaa oo in eelka santin kooban oo ku digno may bal taageeray markood mar labaad shirkii shalay ka dhigi magaalada Baydhabo ee hotel kulmiye ee in iska kooyan xildhibaanada dhiga korsho ka dambooya oo haani qunaha xulli ah oo ku hadalayeen wasiirada taageerada iyo siyaan madaxweynaha ee hadda ku simaha ah ilaa goobaas sharaxay waa haddii dadka sharaxay leey ku midayeen oo haddii xilka hayay mudane Sharif Xasan Sheeden ee meelo sasaadi beenaha ka sheegi madde inta kooyan wasiiradana beentitiisa qaadeen laakiin beenti ay beente oo kum sheegay xildhibaan ee shalay shirka goobadan oo ku midayeen xildhibaan kushub xildhibaan Sheekh Maxamed Nuur ee xildhibaanad ee cibaada iyo hadalkaan koob korneey lixdimiyay hayeen ee marka may waa walwalba waqti leeyin waan waqtigay geeka hayay ilaa siyaasadda xilibanada dibinimaha xilibanada markii iyo siyaasadda dowladda kuna fadaan ku dheela inuu taageeran xaqan leeyin hadii uu gafaan inuu toosin xaq leeyin laakiin inuu horti u hadal xaq leeyin marka wasiirada gafteen qasin laha ilaahay nagada Sharif Hassan Walaad Ahmed Midowe iyo Cabdiweli iyo Xaaf iyo ilaakin roonya waaraha kala deertiin may waa ee wal unan dul qaadana ma ah markuu aad imar la maadna inta baaqan ku jeediyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inkastoo aad dadaali aan aragtay gaabadii ka lahaa may waa in dadku ma dhimo dhorba hada nimaadiyo aad tusto geeka in mar dhumeey la seeda isbaar markii dhigato taageerista gudoomiyaha xisbiga sanaanta iyo cadaaladda ayaa waxa ay daba socotaa iyadoo dhawaanahan uu uga maqnaa safar shaqo maamulka Puntland isla markaana uu ka soo deynayay dhalinyaro fara badan oo reer Koonfur Galbeed oo ku xiranaa xabsiyada maamulkaasi Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo Jamaay.